Dadan Cabdi waa wiil Soomaaliyeed oo ka soo jeeda magaalada Buuhoodle, kaasi oo farsameeyay baabuur iyo waliba diyaarado elektaroonik ku shaqeynaya. Waxa uu ka helay waxbarasho dowladda Turkiga, wuxuuna ka qayb galay shirka farsamaynta diyaaradaha. Dadan Cabdi iyo hooyadii waxay tageen safaaradda Turkiga oo ku leeyahay Soomaaliya, waxayna la kulan danjiraha dalka Soomaaliya oo fadhiya Turkiga. Jaamac Cabdullaahi oo ka warbixiyay ballanqaadyada ay u sameysay dowladda Turkiga. Guuleed Aadan Cabdi, maanta waxaan ku soo dhaweynay magaalada Ankara, maama Maryan iyo Guuleed Aadan Cabdi oo ah wiil Soomaali ah oo dhowaan sameeyay diyaarado magaalada Buuhoodle laga keenay. Wiilka waxaa casumay dowladda Turkiga, baa casuntay gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda casumaadiisu ku yimi. Shalay waxaa la soo mariyay axaddii magaalada Gaziantep oo uu ka jirtay festival diyaaradaha iyo daroonada, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ay bandhig lagu soo dhigayay. Halkaasaa lagu soo dhaweeyey dowladda Turkiga ku qaabishay. Maantana waxaa qaabilay wasiirka arrimaha dibadda, xafiiskiisa ku qaabilay oo waqti fiican siiyey oo si fiican ula sheekaystay Guuleedii, hooyadiiba, hooyo Maryan. Safaaradda Soomaaliyeedna maanta waxaa sharaf noo ahayd inaan qadadii anagu ku casino. Maama Maryan iyo Guuleed runtii dowladda Turkiga aad iyo aad bay ugu farxday. Guuleed markii la wareystay oo qolyihii shaqada kulahaa daroonada iyo waxaa sameynayay, aad iyo aad bay ugu heleen. Waxaa loo ballan qaaday, dowladda Turkiga waxay u ballan qaaday waxbarasho dhammaystiran Guuleed ilaa dugsi sare ilaa jaamacad in halkan loo keeno. Arintaasi caailadii aad bay u farxagelisay. Arrimahaas oo dhan waxaa ballan qaaday oo ay marti u ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Runtii waxay ahayd fursad fiican oo nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo muujiyey inuu wax badan qaban karo, isagoo aan haysan qalab ama taageero kale ama waxbarasho xitaa fiican. Waa fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexuu ku jiraa, weli dugsi sare ma gaadhin. Ilaahay wuxuu siiyey maskax aad u fiican. Ilaa madaxweynaha dalka Turkigu soo dhaweyntiisa, inkastuusan la kulmin, laakiin wuu ka warhayaa. Saxaafadda ama miidiyaha dalka Turkigu maanta wax kaleba kama hadlayn. Waxaa ku jiray wararka ugu horeeya ku jiray, hadday social media tahay iyo hadday joornaaladaba tahay. Guuleed hadda Soomaaliya ku noqonayaa dugsiga hoose soo dhamaysanaya laba bilood kadibna wuu soo noqonayaa isagii hooyadiiba, dalkanay degayaan, waxbarashana waa loo bilaabi doonaa haddii la hayd. Waxaan u mahad celinayaa sida ay noo soo dhaweeyey dowladda Turkiga, noo soo dhaweysay ilaa shacabkeeda, ilaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, ku-xigeenadiisa, dalxiis dhul Ilaahay oo dhan loogu marinayo ilaa markii aanu nimi ilaa hadda aanu dalxiiskii ku jirno. Maasha allah, maasha allah, Ilaahay baa mahadle. Waxaan kale u mahad celinayaa safaaradda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Ma garanaysaa haddii Ilaahay ka dhiga. Siciid Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal TV, Buuhoodle.